askar iyo baarayaal muddo dheer lala'ah oo cidda laysay iyo sababta loo laayey lakashifay saddon iyo siddeed qof ayaa la waayey waa la hubaa inay dhinteen oo rajo lagama qabo in nolol lagu helo diyaarado iska dhan ayaa matuuradii iyo wax kasta oo elektronig ah ay istaageen kolkii ay dulmarayeen waa dhacdooyin isxigxigay oo dhacay taariikho kala duwan kuwaasi oo jawaab loo waayey ilaa iyo haddana aanay jirin cid qeyxi karta meeshu waa qaaradda lama degaanka ah ee barafka dartiis loo degi waayey ee cirifka koonfureed ee adduunka ku taal ee antarctica waa qaaradda shanaad ee ugu weyn adduunka yurub waxa ay ka weyn tahay boqolkiiba afartan bedkeedu waa afar iyo e toban milyan iyo laba boqol oo kun oo kilomitir oo isku wareeg a quwadaha awoodda isbiday ee waaweyn ayaa wax badan sahan ka sameeyey gaar ahaana maraykanka laakiin waxaa lagu arkay waxaan caadi ahayn laakiin laga qariyey oo aan la doonayn in uu ogaado qof caadi ah oo aan militari ama sirdoon aan ahayn mid ka mid ah ciidamada maraykanka iyo saxafi hore oo lagu magacaabo brian ayaa daaha ka qaaday siro badan oo ku saabsan saldhigyada qarsoodiga ah ee uu maraykanku uu ku leeyahay antartica gaar ahaanna suxuunta duusha ee cirka ku marta xawaaraha sare ee muddada dheer la garan waayey waxa ay yihiin waxa uu soo bandhigay sheekooyin naxdin leh oo loo diiday in ay shacabku wax ka ogaadaan dowladda maraykanka iyo hay-adaha ammaanka iyo siraha ku shaqada leh ayaa aada uga xumaaday warka uu faafiyey maser briand briand waxa uu ahaa injineer duuliya ah oo ka tirsan ciidanka cirka ee maraykanka waxaa intaasi u dheeraa in uu saxafi ahaa waayo waa halka sababtay in uu ka aamusi waayo oo uu sheego wixii uu soo arkay oo ay ugu horreyso in suxuunta duulaysa ee afka qalaad lagu yidhaahdo an identified flying objectes uu ahaa mid uu maraykanku iska leeyahay oo ka soo duula antarctica islamarkaana halkaa ku leh saldhig weyn oo laga maamulo milatariga maraykanka ayaa muddo sheegi jiray in suxuuntu ay tahay waxaan la garanayn oo ka soo kacaya qaaradda barafka looga waashay ee argentina iyo chili ku dhow ee dhacda cirifka koonfureed ee adduunka laakiin arintaasi waxaa ka daba qaatay oo qalinka u qaatay gabadha la yidhaahdo linde molton howe waa baare halis badan oo aqoon durugsan u leh dabagalka arrimaha xasaasiga ah waxa ay shaqadeeda ay bilowday sanadkii kadib markii ay email ay ka heshay briand oo hadda howlgab ah shaqadana ka fadhiistay briand ayaa soo tuuray war aan bambaano ka dhicin oo dowladda ay ka xumaatay waxa uu sheegay oo uu kashifay in uu arimo layaab leh arkay isagoo oo duulimaad ku samaynaya isla goobta gaar ahaana duulimaad qaatay afar kun oo saacadood waxa uu sheegay in uu saxuunta dabagal uu ku sameeyey kuwaasi oo markii dambe cagaha la galay godad waaweyn oo ku dhex yaalla isla barafka dhexdiisa briyand waa kii duuliyaha ahaaye waxa uu isku dayey inuu ku dhawaado godadka waaweyn ee laga maamulo ee ay u hoydaan suxuunta duusha maxaase ka qabsaday halka diyaaraddii uu ku safrayay ayaa hal mar waxaa istaagay injiinkii iyo wax kasta oo elektronig ah halhaleel ayuu uga soo noqday nasiib wanaag diyaaraddii ayaa dib u daarantay oo waxa uu ku soo noqday saldhiggii uu horay uu uga duulay looma oggola in uu su-aalo uu ka keeno wixii uu soo arkay iyo sababta waxana ay u dhacayaan maalin ka mid ah sanadkii yqoiyo toddobadii ayaa briyand iyo saaxiibadiisa loo diray in ay alaabo ay ka soo qaadaan meel xero ah oo antartiga ka tirsan kolkii ay diyaaradda ay dejiyeen oo ay ku dhowaadeen xeradii ciidanka mise wax dhaqdhaqaaq aadana ah ma leh oo dadba ma joogo keliya waxaa ka muuqda burbur iyo alaab isku dhexyaacsan goobtu waa meel u dhow saldhigyada qarsoodiga ah ee suxuunta duusha waxaa kale oo ay kooxdii ay maqleen shanqar iyo sawaxan ka soo baxaysaa meel god ah oo buloogan oo aad hoos ugu qodan isla markaana aan la arki karin gunta hoose briyand shaki ayaa galay isaga oo sii ogaa in dad la waayey oo aan dib dambe loo arag ay jireen waxaas oo dhan isagu awood uma leh in uu sii qodqodo oo waa askari amar la siiyey mar kale ayuu isaga oo safarkiisa sii wata dusha uu ka arkay saddex gud oo waaweyn oo ka dhex samaysan barafka antartica waa godad waaweyn oo guntoodu ay dheer tahay khal khal ayaa galay diyaaraddii kadib markii ay isku dayeen in ay ku dhowaadaan qarka ayay u istaageen in diyaaraddu ay burburto kadib markii mashiinadu ay istaagaan waxa kale oo ay goob aan sidaasi uga fogeyn ay ku arkeen saddex ka mid ah suxuunta duusho oo agtooda maraysa isla markaana olol iyo guux samaynaysa dib ayay isku majiireen iyaga oo baxsad ah kolkii uu gudbiyey riboortka ah wixii uu soo arkay waxaa lagu amray inuu afkiisa uu xirto briand waxaa madaxiisa ku soo dhacay seenisyahano badan oo ku maqan isla goobtan oo la waayey iyo weliba askar ka tirsan ciidanka cirka oo la waayey meel ayjaan iyo cirib ay dhigeen hadda waa uu og yahay waxa dadkaasi oo dhan laayay iyo sidaa ay ku lumeen laakiin markaasi ma hadli karin oo isla ciidanka ayuu ka tirsanaa waxa uu raadinayey fursad u ku madax bannaanaado si uu adduunka uu ula wadaago wax meesha ka dhacay iyo sababaha ewaxana ay u dhaceen kuwaasi oo dhammaantood ahaa waxay wax ka ogeyd dowladda maraykanka gaar ahaana ciidamada milatariga briyand waa uu ogaa in askarta saaxiibadiis ah aanay wax awood ah u lahayn inay kashifaan sirtan xasaasiga ah markaa waxaa u muuqatay inuu xogta ula wadaago linda oo ah baare adag oo ka gungaari karta wax kasta oo dadka laga qariyey linda waxa ay xog ay ka soo ur ururisay askar ka shaqayn jirtay antartica si ay u xoojiyaan xogta uu siiyey briyan sida goobo dad ay no ku noolaayeen oo ciidanku teendhooyin ay ku lahaayeen oo burburay dadkiina la waayey godadka dhulka hoostiisa ah iyo suxuunta duusho iyo meelaha laga hago oo dad badani ay ku dhinteen dowladda maraykanka gaar ahaan hay-adaha ammaanka ayaa cambaareeyey dabagalka linda kuna sheegay qof khatar ku ah ammaanka qaranka laakiin dheg jalaq umaysan siin oo sirtii ay haysay oo dhan waa ay soo bandhigtay siraha la ogaaday waxaa ka mid ah in baarayaashii seenisyahanadii iyo ciidankii cirka ee la waayey oo dhan ay ku dhinteen godadka laga maamulo suxuunta duusha ama ay suxuunta laftoodu ay laysay laakiin dowladdu waa ay ka qarisay qoysaskoodii iyo dadkii shacabka ahaaba xogaha la helay qayb ka mid ah waxaa soo gudbiyey kaamiradaha duula ee droniska loo yaqaano waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan bulkaas mediya ayaad nagala socotaan fadlan haddii aad ku cusub tahay beigka bulkaas mediya ha iloobin inaad lyke iyo folow aadna soo tiraahdo haddiise aad tahay macmiil soo noqday sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad sheergarayso oo asxaab badan aada la wadaagto wixii tale iyo tusaale ah وحنوك سوق كرتان لنا عكومنتيسكا أدى يد أمها سنتهين ربك هيد النجرو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته